Itoobiya halkeeda markan waxay maraysaa halka kala tago nin walba madaxiisa meeraha ku xirto tigre dhan ayay ugu carartay ama xaaro dhan ayay iska abaabulaysaa. Oromana war weyn ayay ku dhawaaqday wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya, ayaan u eegi doonaa halkee wax iska qaballan yihiin abii isagu waa sidee qorshihiisa. Warbixinaasi aan saaxiibyaal barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa oo aan falaaqeyn gaar ah ku samayn doonaa halka muuqaalka TV soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Itoobiya waxay howlgal ballaaran ka wadaan deegaano ka tirsan dhulka ama xaalada, iyadoo ay sidaas tahay ayay markan dhaqaaqay ka socdaan dhammaan dowlad deegaanada Itoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa cabsi weynna ay muujinayaan ciidamada militariga NTPLF ay dagaalku ka soo biiraan, maadaama ay dhaqaaqay ka wadaan dhankooda xuduudda ama xaaladu ay la wadaagaan. Wararku waxay sheegayaan in xaaladda gobolka waqooyiga ku yaalla ama xaaro ay faraha kasii baxayso, dagaal culusna waxa uu ka socdaa deegaano duleedka ka ah magaalooyinka waaweynaa banaanka iyo buuraha ayaa laisla tagay. Nin walba oo tabartiis, nin walba oo taagtiis ayay maraysaa. Laakiin sheekada layaab kale ayaa ah in cabsi weyn Itoobiya ay ka jirta markan, kala shakigii ugu weynaa xaalka Itoobiyana waa kala tag, maadaama oromadu dhankeeda ay dagaal ka bilowday, ciidamo 10,000 ay soo bandhigtay. Saraakiil ayaa la sheegay in lagu laayay qaybo ka mid ah gobolka amaxarada kuwaas oo ka tirsanaa Tigreega. Tigreegu waxay leeyihiin suuragal ma ahayn waxgalkeenna saraakiisheenna iyo hoggaankeenna lagu dilo gobol aysan u dhalan oo amaxaradu ay kala jeedaan. Dagaalka Addis Ababa ayaa laga soo warinayaa in ay si toos ah u maalgelinayso in la baabi'iyo nacyada faano iyo sidoo kale jabhadaha kale ee hubaysan ee gobolkan amaxarada ka jira. Haddii taasi ay u suura gasho, abii waa uu guuleystay, waxaana uu ka guuleystay amaxaro. Amaxaro iyada markii la weeraray Tigree waxay aad nacamnay uga ahayd abii, waxaana ay sheegi jirtay in abii uu yahay lambar 1 ama uu yahay kan ugu horeeya siyaasad ahaan, waxaana ay ku boorin jirtay bulshadu inay taageeraan oo ay garab istaagaan oo ay u sabciyaan, isla markaana ay ku taageeraan cilibtirka waxay ugu yeereen dad dhibaato ku ah Itoobiya oo ay kala jeedeen markaasi Tigreega. Laakiin maanta dhankooda nin walba markiis weeye, nin walba markii isagu baasha ay qabsato ayaa uu dareemayaa culayska iyo sidoo kale xanuunka marka ay kale oo dadka kale la weeraray ay leedahay. Taas waxay hadda markhaati ka dhigtay in qoomiyad walba isdiyaariso. Ormadu way ogtahay in loo soo jeesanayo maadaama Tigree laga soo dhammaaday ama xaare gacanta lagula jiro, iyada inay ku xogto Oromo oo abii uu cashar u dhigi doono way ogsoon tahay. Laakiin taas durbaba waxay ka tiyaasatay sambaato maadaama ciidamo tiro badan ay soo bandhigto kuwaas oo la dagaalami doono militariga Itoobiya. Waxaanay leedahay inta aan la soo weerar annaga, innaga ayaa wax weeraraynno, innaga ayaa dagaalamayno, innaga ayaana baabi'inayno. Taas oo ay kala jeedaan in mar kale ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo ay weeraraan fariisimaha ciidamada. Way ahay dhanka kale, haddii aynu agna ciidamada ammaanka Jubbaland gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaas ayaa ka hortagay weerar qarax ahaa oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada NES ee Jubbaland oo howlgal ka sameeyay Kismaayo ayaa ku guuleystay inay soo saaraan qarax miino oo lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee dhexmara magaaladaasi. Qoraal kooban oo taliska ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay qaraxan waa lagu dhibaateen raba shacabka, balse ay ka hortageen ciidamada ammaanka kuwaas oo ay kala jeedaan in xaalado isbiirsaday ay suuragal ka dhigi lahayd in dadku ay dhibaatooyin soo gaarta. Laakiin laamaha ammaanka ayaa xogta helay. Hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa sidoo kale u mahadcelisay dadka deegaanka oo ay sheegtay inay la soo wadaageen xogta qaraxaasi, taasi oo keentay in la fashiliyo. Waxaan u mahadcelinaynaa bulshada iyo sidoo kale xoogaha dhammaan magaalada Kismaayo sida joogtada ah ugu soo wargelinayo ulana shaqaynayay. Laamaha amniga ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Sidoo kale waxa uu talisku intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugay amniga ee ka socda halkaasi si looga hortago falalka amni darrada ah ee halkaa ka jira. Kismaayo ayaa waxaa inta badan weerar xoogan waa ka fuliya kooxda Al-Shabaab kuwaas oo isugu jira weerar toos ah, qaraxyo iyo sidoo kale dilo qorsheysan. Kooxda ayaa sidoo kale howlgalla ka fuliya deegaano dhow magaalada Kismaayo iyadoo inta badan beegsada xarunta ciidamada hunta ah ee ku taala duleedka magaalada iyo sidoo kale xarumaha kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, jubooyinka oo halka ugu xoogan ama ay ugu xoog badan yihiin Al-Shabaab iminka Soomaaliya markii loo eego ayaa la filayaa in dhowaan uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, halkaasoo ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyey. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaa markuu ka soo jeesta galmudug in si wadajira loo qaado weerarka dhanna shabaabka jubooyinka jooga iyo kuwa koonfur galbeed ku sugan. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aden Maxamed Nuur Aden Madobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeya gaarka ee u qaabilsan qaramada midoobay ee Soomaaliya Marwa Katonia Lenk wafdi iyo hogaaminayso ayaa kulanka qeyb ka ahaa.
kulankan ayaa waxaa looga hadlay dagaalka Al-Shabaab, wada shaqaynta baarlamaanka iyo taageerada qaramada midoobay ee dib u dhiska dalka iyo arrimaha horumarinta sida lagu yiri bayaanka soo baxay xafiiska gudoomiyaha midoobay. Ergega ayaa waxa uu sidoo kale gudoomiyaha warbixin ka siiyay booqashooyinkii uu ku tagay maamul goboleedada dalka iyadoo waa gudoomiyaha la wadaagtay sida loogu taageeri lahaa arrimaha horumarka dalka, xoojinta dagaalka lagula jiro qawaarishta Al-Shabaab oo meel wanaagsan marayo. Sidoo kale waxay xustay in sidii baarlamaanka kaalin uga qaadan lahaa warmujeedkii golaha madasha wadatashiga qarankaasi oo wax loogu sameeyey hannaanka dowliga ah ee dalka iyo doorashooyinka. Marwa Karatonia ayaa intii uu socday kulankan adkaysay ahmiyadda ay leedahay taageerada baarlamaanka iyo sidii loogu taageeri lahaa tayeynta khibradda xildhibaanada iyo halwadeenada. Gudoomiyaha Madoobe ayaa gunaanudka kulankan bogaadiyay shaqada baaxadda leh ee ay u hayso qaramada midoobay taageerada joogtada ah iyo kor u soo qaadidda nabadda iyo xasilloonida dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka shaqayn doono wax kasta oo dan u ah qaranimada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, waxaana kulankan uu ahaa sida uu sheegay kulan muhiimad gaar leh, taasi oo qayb ka ah in laga hortago wax walba oo halkaasi ku aadan in baarlamaanku uu qaado tallaabooyin waaweyn. Dhanka kale, haddii aynu eegno hoggaanka sare ee SSC Qaatuma ayaa war qoraal ah ka soo saaray waxa uu kaga hadlay weerar loo adeegsaday madaafiic culus oo shalay lagu duqeeyay aagagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC ayaa shaacah ka qaaday in weerarkaasi uu ka yimid dhanka Soomaaliland lagu duqeeyay magaalada, isla markaana uu ka dhashay dhismaha dhimasho iyo sidoo kale dhisme burburay, dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray goobo ganacsi. Qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in duqeynta ka dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 6 qof, ayna ku dhaawacmeen 19 kale oo dhammaan ahaa dad shacab ah oo xagalabsan. Sidoo kale waxaa SSC sheegtay in weerarkan lagu burburiyay guryo iyo xarumo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Maleeshiyaadka Soomaaliland duqeyn ayay nagu wadeen, ilaa saakay duqeyntuna waxay dishay 6 qof, 19 kalena waa ay ku dhaawacday guryo iyo ganacsiga waa ay burburisay. Hoggaanka fulinta ee Qaatumo waxay mar kale ku celinayaan in ay dadkooda difaaci doonaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Dadka ku dhinta duqeynta waxaa ka mid ah Miir Jaamac Maxamed Mire oo ahaa nabadoon caan ah oo kasoo jeeda gobolka Sool, kaasi oo ku guudiyey ama ku geeriyooday madfac ku dhacay goob uu joogay. Arrintaas waxaa ka dhalatay hadalheyn badan, waxaana la sheegay in Soomaaliland si indha la'aan ay u duqeynayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay Soomaaliland oo ku aadan eedeynta loo jeediyay ee uga timid dhanka Qaatuma ee ku aadan duqeyntii ay shalay geysteen. Ilaa maantana wax wara kama soo bixin. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada labada dhinac ay haatana dhaqaaqay ciidan ka wadaan aagga xerada Gooja Cate, halkaas oo laga dareemayo xaalad adag maadaama dhinacyadu ay ishayaan oo ay dhibaato weyn ka dhaxleen duqeymaha. Maalmihii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood waa ay deganeed, mana jirin dhaqaaq gooni ah oo ay sameynayaan. Waxaana la soo warinayaa in xaaladdu hadda isbeddel laga dareemayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan halkaasi. Waxaana la soo warinayaa in duqeymo waaweyn laga cabsi qabo in mar kale ay ka dhacaan gudaha magaalada. Gudaha saaxiibyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijyadeenna. Tan iyo qaybta kale, intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.